كوميشن كدور شوين كقران كيا سومالي لان ايا سرسمي قدا هرغيسا اوغا دافري مناسبات اوغا راديب فريستا ديوان جرينتا عد بحينتا دور شدا مناسبات دان اوهي كوبتو كوهين حبناها كوميشن كدور شوين كيا سومالي لان هوغان كحزبية دا سياسة دا ورادة برشادة ريد كيا سيدو كلم مسولين كسعودي ورادة سياسة دي حيليغان اسكو ديارين اينا كقيب كلان ترتان كورادة مناسبات دان او سعوني سيسا عدا كوبان ايا وحبيلو كورا بحال كاسيكا حاليس ان حبناها كوميشن كدورشوين كيا سومالي لان اسو قبان قابي مناسبات دان حسين عبدي علي عبدي عزيز حرسي ورسامي احمد يوسف محمد يسدو كلف فادو ما اسماعيل عبدي دي وقلين تاين وقلين ناو حياران دون تعلبه وتي وتيغا كوبات او اه شانية طبعا عشاو اي كاسو عندون تدلك قودهان يووتي غالبادو اه شانية طبعا عشاو اي كاسو عندون تقوبو معايين ووكويا لا حرومها سدحيا لباتن كدك مدورشو ايو حدودها دلك جموريد سومالنا ما انتوا حفلة دي قرنكا اللو قفر ايي ديوانقل انت عود بحياشا anoo waxa ay u dhamaan waan diyaarsanahay kooxii diwaan gelintuna waxay joogan iyo commissioneriski barka midba waxay joogan gobolada kala intayada joogtaana maanta aan kala bixi doonaa kaliya taa waxaan idin ku codsanaynaa in meel lagu soo wada jeesto sidii ay diwaan gelintu noogu dhici lahayd si nabdoon oo xasiloon dadkeenu isku wada diwaan gelin lahayn een hada diwaan gelintan hada aynu wadno waxaanu diwaan gelinaynaa qof kasta oo aan hore isu diwaan gelin isagoo qaan gaar aha oo shuruudihii diwaan gelinta la buuxiyay laakiin aan hore isu diwaan gelin sababtay doontaa ha ku sababto hadda way diwaan gelinna waxa kale oo aan diwaan gelinna qof kasta oo qaan gaaray muddadii ka dambeysay diwaan gelintii u dambeysay oo ahayd 2020 2022 muddada ka dambeysay dadkii qaan gaaray iyagana waynu diiwaan gelinaynaa waxa kalena diiwaan gelinaynaa qof kasta oo hore isu diiwaan geliyay hal mar wax ka badan taasoo iyaduna sababtay in kaarkiisii codbixintu uu ka gubto waayo qofka hadduu hal marba wax ka badan isdiiwaan geliyo kaarkiisa uu waayayaa dadkii arrintaasi ku dhacday iyagana hadda waxaanu u siinaynaa fursad inay dib isu diiwaan geliyaan waxa kalena diiwaan gelinaynaa qof kasta oo kaarkiisii codbixinta ee diiwaangelintii 2016-2020 aan qaadan kaarkiisii kuwaas imika waxay xaq u leeyihiin inay hadda iswada diiwaangeliyaan waxaa kaloo jiray diiwaangelintii u dambeysay oo iyagana la diiwaangelinayaa dad baa jira la siiyey shahaadooyin ku meel gaar aha kuwaas imika waraaqihii haddii uu hayo iyo haddii ay ka lumeenba hadda iyagana dib baa loo wada diiwaan gelinayaa qof kasta oo warqada haysta waxaa iyagana fursad la siinayaa oo iyagana loo sameynayaa kaar bedel qof kasta oo doonaya in uu ka lumi kaarkiisii hore iyagana fursad loo siinayaa in iyagana kaar bedel loo sameeyo waxaa kale imika iyagana fursad siinay dadka deegaankoodii degmo doorashadoodii hore ka guuray ee degmo doorasho cusub u guuray in iyagana beddel loo sameeyo oo degmada hadda degay degmo doorashada cusub lagu diiwaan geliyo anigu waxaan ka hadlayaa inuu istaagay hal qodob oo ah cabashada faraha badan ee noogaga timid goobaha waxa sameeyey commissionkii shanaad waxaanay ku saleeyeen 105 goobood bay sameeyeen 16 waxay ugu dareen gobollada bariga ee aanay ka dhicin diiwaangelintu halkaas 172 baan ugu nimid marka anigu waxaan ku darnay 4 goobood marka aan eegnay reeshiyada ay ku qaybiyeen waxay ahayd 110 oo hal laga qaadanayo 10 goobood ba hal in 176 ayay markaan noqotay tiradii isku geynta marka anagu solutionka aanu sameynay bacdama ay tiradu yartay waxa weeye halkan hadii ay dadku ku badan yihiin goobtan sanduuqa ku qoray goobtan diiwaangelintu ay ku qoran tahay marka ay dadku ku yar yihiin in flexible la sameeyo oo sanduuqa loo rari karo halka dadku ku badan yihiin haddii laba meelood oo kala fog hal sanduuq ka dhaxeeyo oo 3 cisho oo laya in laba loo kala jabiyo 15 mid la dhigo 15 ka kala la siiyo meelaha ay 15 oo layso
meelaha 15 ka oolaysana in loo kala jabiyo laba intaas aanu solution ku keenay meel diwaan gelinay ka soo oto oo dadkii kayu ku jirana haday 15 ka tahay iyo haday bisha tahayba laga qaadi maayo macnaheedu waxa weeye ma 15 gudaha leedihiin diwaan gelintaadkii waa socdaa hal laga wareejiyo taasina suurta gelimayso macnaa waxa loo kala wareejinaya waxa weeye meeshii diwaan gelintii cod bixiyayaa ee diwaan geliyayaashi ka yaraadeen laakiin aan waqti inaanu inagaga wanin darteed loo wareejin karo meel kale oo magaalaysaayeen dad joogo dhankooda waxa igna goobtaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee somaliland siciid mire faarax giire iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee somaliland maxamed kaahin axmed amniyadda qaranka jamhuuriyadda somaliland wasaaradda daakhiliga oo stakeholderka ugu weyna kala shaqeeya arrimaha doorashada oo kaashada wasaaradda gaashaandhigga xagga amniga dhammaan taliyayaasha ciidamadana way la shireen oo waan la kulminay saacaddan inu iminka maanta joogno dhammaan goobaha diiwaangelinta ay ka dhacayso dhammaan waxa jooga ciidamadii qaranka oo biliiska iyo ciidanka militarigu ay iska kaashanayaan baa dhammaan goobaha joogan leenayaa sidayna u sharxeen waxaan kaloo ku hambalyeenayaa inay ka fekereen maadaama ay duruufo jiraan oo dadku isu tallaabayaan oo xuduudo u tallaabayaan inay ka dabageeyaan sanaduuqdii si fursaddaas loo helo ayna adag tahay dadki in dib loogu soo celiyo degmadoodii guud ahaan gobollada somaliland oo dhan way wada guurguureen sabisha gobolada barigu waxaan marka rabaa runtaas inaan runta guddoomiye doorashada ugu hambalyeeyo waa garsoorayaal laga rabo shaqadaas sidaa ay u wadaan inay u sii wadaan idima lana u dhammaystiran insha allah bismillahi kariim waxaan rabaa inaan tilmaamo muwaadiniintu maanta ma taagna xisbigee iyo ururkee la qabanaya maanta waxay taagan tahay muwaadinku inuu kaarkiisi helo si gaara waxaan rabaa inaan uga codsado muwaadiniinta gobolada bari oo aynu ognahay gobolada qaarkood inaanay diwaangelin fiican gelin inay ka faa'iidaystaan fursadda ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee somaliland muuse xasan yuusuf xaq u leeyahay muwaadinku oo u baahan inuu ka wada shaqeyno waxa aan aad iyo aad u sii taabanayaa hawshan aynu wadno ee bisha soconaysa waxaa ku xigi doonta kaar qaybashadii ama kaar qaybintii oo ka muhiimsan diiwaangelinta sababta ugu muhiimsanta waxa weeye maanta dhaqaale hadday tahay amni hadday tahay qorshe hadday tahay innagoo intaas oo dhan samaynay oo dadaalkaas oo dhan gelinay haddii muwaadinkii kaarkii qaadan waayo waa khasaaraha ugu weyn ee nagu dhici kara marka waxaynu u baahannahay dardargelinta iyo juhdiga iyo waqtiga aynu gelinayno inaynu imika dadka diiwaan gelino waa in la geliyo labanlaabkeed sidii dadkii kaarka u qaadan lahaayeen waxaa kale oo aan xusuusinayaa muwaadiniinta ama aan doonayaa inaad ku wacyigelisaan degmada uu iska diiwaan gelinayo ama goobta uu iska diiwaan gelinayo qofku isaga ayaa u sheegaya shaqaalaha hadhow goobta uu ka codaynayo ee degmadaas micnaheedu maaha halkaa uu iska diiwaan geliyey inay khasab tahay inuu ka codaynayo laakiin degmadaas waa inuu sheego waxaanu ku darnay sistamka qaab cusub oo marka la yidhaahdo degme heblaad joogtaa ay soo baxayso option ama fursadihii degmadaas intii goob doorasho ee hoos imanaysay faisal maxamed aadan faisal fifa tv ga somali cable argisan